بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو عبد الوهاب سعيد ابراهيم وحنا كسو جيدينا حقا ماده حسابته غرهان فصل فون 4 ان وحنا قادنينا ان شابتر افراد شابتر 4 سيلبسكينا ان فون 4 واينو كو قادن دونو ان وخا لو يقانو بروبابيليتي 2 بروبابيليتي 2 بانو كو قادن دونا لسن كيس كوباد وليبا عشر كيس كوباد بروبابيليتي 2 اينو كو قادن دونا ان وخا وي ان عشر كا ان ليس ان بروبابيليتي 1 كا وخا لو سو قاتاي 3 تاس وا سوبتا اينو سو قادن انتدكشن كا يي ريكاب كا سو اينو اسو سو خينو وخي اينو كو سو برناي فورم 3 جي او مهمت بدن اينو لي inta aynaan biyaamin casharka form 4 ka marka si digan bad ila soconaysaan waxyaabaha aynu ku qaadan doono waxa kamida in waxyaabahan soo socda ayaa kamida introduction ka san qadayna oo recap aan qaadan doono oo lesson kubad inoo noqon doona kalabaad waxaynu qaadan doona wax loo yaqaan meesha form 4 ka bilaabmayo oo ah combining events wax loo yaqaan dacdooyin xiriir leh combining events dacdooyin xiriir leh waxa kale oo aynu qaadan doona wax loo yaqaan conditional events conditional events waxa la yiraahdaa in waqdhacooyinka shardiilaha aba la yiraahdaa conditional events waxa kale oo aynu ku qaadan doona tree diagram wax loo yaqaan habka sawirka geedka wax loo yaqaan ayaanu weena ku qaadan doonaa sidoo kale waxaanu qaadan doonaa laba hab oo isla socda oo la isku yiraahdo fundamental principles of counting waa badan yihiin laakiin waxaanu ka qaadan doonaa permutation iyo combination wax loo yaqaan oo wax iyo sheeyo u baahan in aad loo kala saaro waliba u baahan waxyaabo badan oo fikrad badan oo muhiim u baahan waxa loo yaqaan permutation iyo combination in hababka waa habab sheeyo wax loo doorto ama loo habeeyo oo Soomaali ahaan waxa loo yaqaan aad baynu u sharaxayna markay nu gaarno waxa loo yaqaan raabaqad iyo raacayn raabaqad iyo raacayn baa loo yaqaan waynu kala saari doonaa farqiga u dhaxeeya farq aad u weyn baa u dhaxeeya raabaqad iyo raacayn waxyaabo ka badan oo nolosheena ka mid ah waa loo adeegsadaa inuu ka shaqeyn doono casharka inoogu dambeeyo xiraraha binomial theorem and Pascal triangle angle aragtida binomial iyo Pascal triangle ka bal hadda waxaanu bilaabaynaa in lesson keenu kubad baynu bilaabaynaa hadii in awon aan dhameyno casharkaasi waxyaabaha loo baahay ardaygu inuu fahansanaado ujeedooyinka casharka laga leeyahay ee ardayga la rabo inuu fahansado at the end of the lesson students should be able to marka koobaad waa inuu dhisi karaa probability of cyberspace ihtimalka horta waxaan ku yiraahan karaa erayga probability ga erayga la yiraahdo probability waxa la yiraahdaa Soomaali ahaan waxa la yiraahdaa ihtimalid ama ihtimalid erayga ihtimal ama ihtimalid waa qiyaasid ihtimalid ama ihtimalid waa qiyaas waxa la qiyaasayaa sida ay dhacdo u dhici doonto ama fursada dhacda ku dhici doonta la qiyaasayaa ihtimalid baa la yiraahdaa probability ga markaynu ka hadlayno oo ihtimaladu maxyaabaha nolosheena waxyaabo kamid baynu qiyaasnaa dhacdadan sida ay u dhici doonto ama sheygna sida uu u dhici doono waxyaabo kamid baynu qiyaasnaa waxa weeye markuu casharka aan dhameyno hadafka laga rabo ee inaad ardaygu ka fahmo casharka waxa weeye constructive probability of sample space inuu ardaygu dhisi karo wax loo yaqaan sample space si degan oo taxadar badan laba inuu sample space fahmi doona laakiin inuu ardaygu dhisi karo wax loo yaqaan sample space oo loo yaqaan muunad ardaygu inuu dhisi karo muunada dululaati wax loo yaqaan inuu ardaygu dhisi karo determine the probability of an event inuu go'aansan karo ama soo saari karo dhacdada ihtimalka ay dhacdo ku dhacayso inuu ardaygu qiyaas karo sheegi karo determine the probability from experience and real life situations inuu ardaygu sheegi karo nolosheena dhacdooyinka ka dhaca fursada ay ku dhici doonaan inuu ardaygu qiyaasi karo way waxa weey halkan waxaanu ka fahmayna definition ka probability hal shay oo kari ila socmir kubad erayga probability waxa la raa ihtimalid Soomaaliga ama ihtimalid waa qiyaas inaynu qiyaasno sida ay dhacdo u dhici doonto inaynu qiyaasno definition ka probability waxa weey probability ihtimalku is the study of chance waa dhigashada fursada ama se probability wuxuu yahay
or probability wuxuu noqon kara the likelihood of an event happening wa ugu dhawaanshaha ay dhacdo ku dhici doonto inaynu sheegno in another way hab kale waxaan oran karnaa probability is an American value wa qiima number kaasi oo inasiya the mean share of a likelihood of an experiment of a particular outcome at each trial waxa weey qiima number oo inasiya qiima number oo inasiya waxa weey qiima number oo inasiya numerical value which gives kaaso inasiya the mean share of the likelihood of a particular outcome ugu dhawaanshaha cabirka number ee ugu dhawaanshaha natiijada dhacda gaar ah ku dhici doonta balaa hadda waxa weey probability inaad fahanto waxa jira waxyaabo lagama maarmaan u ah oo la rabo inuu ardaygu sida ay tahay u fahmo probability inuu yahay ihtimaal ihtimaal inuu yahay definitionkiisa inuu soo arto waxa uu ku xidhan yahay laba shay labada shay ilaa aad fahanto maahine way adkaanaysaa inaad ihtimaalka ama qiyaasta ay waqdhaco ku dhici doonto inaad sheegto aad bay u adag tahay maxay ku xoran tahay waxa loo yaqaan sample space oo loo yaqaano ama loo aqoon og yahay muunada dululaati oo si kooban loogu soo gaabsado muundaleel baa loo soo gaabsadaa soomaaliga muunada dululaati oo muundaleel loo soo gaabsado sample space af soomaaliga aan ku yar sheego halkay ka timiday muundaleel muunad waa tusaale dululaatina waa adduunyada aynu ku noolnahay waxaan aad ka hadlaysaa tusaalaha uu adduunyada uga jiro ilaa aad garato bilaha sanadka aad ka hadlaysaa adduunyada maxay uga jiraan 2-10 maalmaha aad ka hadlaysaa adduunyada maxay uga jiraan 7 gobollada soomaaliya aad ka hadlaysaa adduunyada waxay uga jiraan 18 gobol bay soomaaliya ahay bal hadda halkaa fiirsi eeg muunadu waxaan aad wax ka dhex dooranaysaa tirada uu adduunyada uga jiraan leenaa muunad halkaa waxaa inoogu qoran sample space is the set of all possible outcomes waa natiijada ururka guud ee suurtagalka aad wax ka dhex dooranayso of an experiment is called sample space ee dhacdo kasta ayaa waxa la sample space or amase possible set ururka macquulka ah ee jira aad wax ka dhex dooranayso maalmuhu waa urur 7 oo macquul ah 7 ay adduunyada uga jiraan biluhu 12 ay adduunyada uga jiraan yes wa maalmaha sanadku waa 366 ama 365 muunad ay adduunyada uga jiraan possible setka ay adduunyada uga jiraan waxaa jira wax loo yaqaan event maxaa la yiraahdaa waqdhaco baa la yiraahdaa ama simply dhacdo maxay tahay ururkaaga guud inta aad ka dooranaysaa waqdhaca la yiraahda waqdhaco baa la yiraahda tusaale ka soo qaad muxuu noqonayaa ihtimaalka ama sida aan uga dooran doono laba maalmood oo iska bilaabmato maalmaha toddobaadka yaan wax ka dhex dooranaynaa yaan dooranaynaa inta aan dooranaynaa waa dhacdo ama waqdhaco waxa aan ka dhex dooranaynaana waa muunad taxadir badan halkaa muuji inta aad dooranayso iyo waxa aad ka dhex dooranayso waqdhaco iyo muunad labadaa hadaad garato ayaad ihtimaalka dhacdo sheegi kartaa bal hadda halka fiirsaada maxaa la isii the probability of an event is busy sorry wax ka wadaa halka waxa yiqaan event an event is any subset of sample space waa hormo ka mida muunada halkee bay ku jirtaa wax dhacdaydu muunaday ku dhex jirtaa waa qayb ka mida muunada halkeeda marka aan dooranayo maalmaha iska bilaama toddobaadkii ku dhex jiraan muunadaydu hadaba dhacdadu wax dhacdaydu waa maxay waqdacadaydu waxa ay tahay waa hormo waa qayb ka mida muunada waxa aan dooranayaa waa qayb ka mida waxa aan ka dooranayshay labada shay ilaa aad fahanto
ayad probability ga raqta probability ka dacladu wuxuu dhaxay 0 iyo 1 0 ila iyo 1 0 ila iyo 1 muxuu noqon kara 0 3 over 6 waxa ka wada 1 over 6 3 over 6 5 over 6 iyo hal hal ila 0 ugu dhacay waqdacadu waqdacadu haday fursadeedu ever noqoto impossible baa leena haday waqdacadu kala barki wax ka yeesho unlikely event baa leena waqdaco aan u dhawayn inay dhacdo haday muunadii kala barkeed heshana waxa la yiraahdaa even chance haday kala barki wax ka badan heshana likely haday hal hal haday noqotana probability ma ku soo baxana waqdacada waxa la yiraahdaa waqdaco hubanti ah boqolkiiba boqol inay dhacdo la hubo tusaale waxa la gina su'aalay ihtimalka uu roob ku dii karo haduu sagaal sagaal shay haduu ku xina oo sagaalkiiba aragno waa hubanti inuu dii doono waa hubanti yes maxaa kala la iga rabaa probability of an event maxaa hadaba lagu helaa ihtimalka waqdaco ihtimalka waqdaco maxaa lagu helaa halka ay fiirso nambarka nambarka eventiga nambarka eventiga oo loo qaybiyay number of sample space sample space baa lagu helaa oo aan soo gaabsanayno number of an event divided by number of sample waana labada ogahay waqdaco ihtimalka ay ku dhacaysaa inuu yahay tirada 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 waqdacada oo loo qaybiyay tirada muunada markaasa waxa la leeyahay waxa dhashay waqdacada ihtimalka waqdaco baa leeyahay waxa kale oo lagu heli karaa subset subset oo loo qaybiyay set waxa haysta ururka a ayaa waxa haysta ama waxa haysta sample kayga 1 2 3 4 5 6 7 8 sidii number bar haysta ee maxay ii tahay haday ay ii tahay 3 4 5 6 dhacdadaydu waxay ku dhex jirtaa muunada this is hataan urur ahaan u soo wasida event iyo sample sa event waxa ku dhex jirta muunada maxaan ku helayaa probability ka dhacdo hadaba maxaan ku helayaa probability waa dhaco tirada tirada waqdacada 1 2 3 4 4 chance bay kale leedahay 8 ihtimalka waqdaco baa qortaa ihtimalka waqdaco waxaad ku heli doontaa tirada dhacdada oo loo qiibi tirada muunada waxa kale oo ogaataa halka waxay noogu qoran een formulaayka waqdaco baa halka noogu qoran inta hore waa sheegay waqdacadu wakaas number of favorable outcomes waa natiijada dooxeyna ah inta aan dooranayno oo loo qaybiyo natiijada tirada guud baa la yiraahdaa number of event divided by number of sample space dhinaca kale ihtimalka waqdaca ku dhici karto iyo kan uu ku dhici karin halbiis ku bixiyaan tusaale eeg haduu ka uu ku dhici karaa yahay 0.3 ka uu san ku dhici karin waa 0.7 halbiis ku bixiyaan xagga boqolleyda haduu ka uu ku dhici karo 60% yahay ka aysan ku dhici karin waa 40% inta aad haysataad markasta halka jaraysa haduu waqdaca ku dhici karto 3 kaga dhici karto 7 7 chance baad haysato 3 bay kaga dhacday 4 bay kaga dhici karin 7 waqdacadu ihtimalka ay ku dhacdo iyo ka aysan ku dhicin hal bay isku buuxiyaan ihtimalku dhacdada ay ku dhacon waxa ka wadaa waqdacadu ihtimalka ay ku dhacdo iyo ka uusan ku dhicin boqol bay isku buuxiyaan xagga percentage-ka tusaalayaasheena inuu bilaabayna tusaalayaasheena ayuu bilaabayna bal tusaalayaasha fiirso bal haddii labada shay ii fiir labada shay bri fiirso halka waxa inoo qoran sample space sample space wax loo yaqaan sample space wax loo yaqaan sample sample space wax loo yaqaan hadii aadan kelmadda sample space fahmi karin way kugu adag tahay inaad sheegto fursada dhacda ku dhici doonto aad bay kugu adkaan doontaa be careful sample space hadii aynu ku sheegno luqadeena soomaaliga waxa loo yaqaanaa bal hadda ereyga fiirso be careful here muunada dululaad ereyga muunad waa tusaale ereyga dululaatina waa adduunyo muunada dululaati oo sometimes loo qoray labada kelmadood bal fiirsee mundaleel baa loo qori karaa mundaleel baa loo qoraa ka fiirsee
مندلل لكن سيدا صحي كتمتي ومونه الدلالات مونه تو اتصاله وحن اد كحد ليسو تسالها او ادويده او جيروي as an example hatan soo qaato bal waxa ka raba inaan soo ka hadlo ayaamaha maalmaha toddobaadkiina ka hadlo waa inaan ogahay muunada ay adduunyada u tusaalaha adduunyada ugu jira inuu toddoba yahay waxa raba inaan ka hadlo bilaha sanadka inaan ka hadlaan raba bilaha sanadka inaan ka hadlo muunada ay adduunyada u jiraan waa inaan maskaxda ku hayo inay 12 yihiin inay 12 yihiin waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolada Soomaaliya inaan ka hadlo maskaxda waa inaan ku hayaa muunada tusaalaha ee dunida ugu jira waa inaan ku hayaa hadii aadsan muunada fahmi karin probability waa ku adkaanaya in timaalka dhacdo inaad jeegto ku adkaanaysa waxa weey in shay kale ee la rabaa waxa weey shay kale ee la rabaa waxa weey wax loo yaqaan event all layra waqdaco ama simply dacdo inaad fahmi karto dacwadu waxa ay tahay bal hadda fiirsaag fursada ay leedahay yes ama chance-ka ay leedahay problem-ka aad raadinaysa ayaa waxa la waqdaco dacdo haddii labada kalmadood fahanto waxa dhici karta inaad itimaalka ay dhacdo ku dhici doonto ama qiyaasta ay dhacdo ku dhici doonto inaad sheegto an event dhacdadu is a subset of sample space danka kale waxaad garan kartaa dhacdadu inay tahay qayb ka mid ah muunada inay tahay tusaale koobana ku soo qaado waxaad haysataa wax su'aal baa lagu weydiiyey oo waxa lagu yiri waxaad sheegtaa itimaalka ama in qiyaasta in aad ku dhalan karto maalin ka bilaabanta S marka loo eego maalmaha toddobaadka laba shay waa inay maskaxda soo galaan nambarka dhacdada iyo nambarka in muunada wax loo yaqaan waxaan aan wax ka dooranaynaa waa maalmihii toddobaadka waa toddoba bar ii fiirsay 7 way nambarka sambalka waa toddoba maxaa dooran la leeyahay maalin ka bilaabanta S markayna luuqada ingiriiska eegno maalmaha S ka bilaabma waa labo weyn nambarka eventiga waa labo prefers maxaa halkaa ka wadaa waxaynu dooranay maalmihii toddobaadka laba ka mid aynu ka dhex dooranay dhacdadeenu waxay ku dhex jirtaa muunada ayay ku dhex jirtaa sample space maxaan halkaa ka garanayaa haddana dhacdadu inay qayb ka mid tahay muunada inay qayb ka mid tahay dhacdadu inay fahmo halkaa waxaan isaa an event is any subset of sample space eventigu inay tahay muunada wax ka mid inay tahay yes of service or number of favorable outcomes ama natiijada dooxayna raadinayna inoo hadda dooxayna waxa aan raadinaynaa maalmaha iska bilaabmay ee toddobaadka way dhacdooyinka waxa loo kala qaybiyaa markaynu barbaabinta ka hadlayno afar shay buu noqon doonaa ama waxaan ka wadaa in wuxuu noqon doonaa dhacdadu haddii aysan muunada wax jaanisa ku lahayn waxaa impossible event dhacda aan suurtagalahayn dhacdadu hadday jaanis kalabarkii muunada a leedahay kalabarkii muunada wax ka yar hadday leedahay dhacdada waxaa la yidhaahdaa like unlikely event dhacda aan u dhaweyn inay dhacdo dhacdadu hadday muunada kale barkeegii leedahay waxa loo yaqaan even chance fursad ay ku dhici karto iyo fursad ay ku dhici karin bay leedahay dhacdadu hadday leedahay muunadaadi tiradii muunadaada half wax ka badan dhacdada waxa la yiraahdaa like event dhacda u dhow dhacdadu hadday boqolkiiba boqol dhici karto oo yes fursad ay ku dhici kartaa tahay tiradii muunada oo dhan dhacdada waxa la yiraahdaa certain event baa la yiraahdaa yes waa dhaco hubaal baa la yiraahdaa waxa weeye sawirkan soo qaadan doonaa is the value of yes sawirkaas soo qaadan doonaa sawirka bal fiirso waxaynu haysanaa meesha koobaad waxaynu haysanaa zero impossible macnaha dhacdadu wax fursada kuma la muunada dhexdeedii tusaale soo qaad haddii aan ku idhaahdo bal hadda halka fiirsay hadii lagu idhaahdo
een waxaanu haysanaa bilaha toddobaadka ayuu haysanaa maalmaha toddobaadka baan kooda sorry maalmaha toddobaadka ayuu haysanaa hadii lagu raado muxuu yahay fursada aad maalmaha toddobaadka kaga heli karto maalin ka bilaabanta xarafka q xarafka q q xarafka maalin ka bilaabanta waxaan ogahay maalmaha toddobaadka marka xagga luqadda ingiriiska loo eego inuusan jirin xaraf maalin ka bilaabanta q inuusan jirin therefore dhacdadaas wax fursada kuma leh impossible event baa dhacda aan suurtagalayn halkaa waxaad ku haysataa laadhuubad ku haysataa xaloo yaqaano six sides bay leedahay six sides lixdeeda saar waxa ku qoran 1 2 3 4 5 6 lixdaha dhinac bay leedahay lixdaha dhinac haddaynu ku idhaahdo soo saar dhacdada ama fursada hal yes number labo ay ku leedahay waxa loo yaqaano lixdaa fursadood hal fursad bay ka leedahay lixdii lixdii fursadood bay hal ka leedahay wax ka yar kala bar hadday leedahay dhacdada waxa la yidhaahdaa unlikely event dhacda aan u dhaweyn inay dhacdo waxyaabaha waxa ka mid a sida dadka ama waxyaabaha sida aynu inagu wax u qiyaasno tusaale ka soo qaad waxa la yaqaanaa haddii lagu raahdo waxaad sheegtaa muunada ama waxaan ka wadaa fursada uu roob ku di'i karo maalmaha soo socda haddii sheegi rabo bal hadda halkaa eeg waxaa laga fikirayaa bal hadda maaha probabilityga markaynu ku hadlayno waxa la sheegayaa mustaqbala ama qaybaa la sheegayaa maaha macnaheedu waxaa la yaqaanaa muunada ama waxyaabaha roob keenaa la yaqaanaa as an example geographiga ka soo qaad haddaynu sagaal shay yahay sagaal shay hadduu yahay sagaal shay hadday keenaan oo astaamihii roobka keenayay saddex ka mid a helno fursadda roob ku di'i doonaa saddex fursadood baan ka haysanaa sagaalka kalabar uma dhowo fursad maadaama ayna dhacdadani saddex fursadood leedahay oysan kalabarkii u dhoweyn kalabarkii ka hooseyso sagaalkii fursadood kalabarkoogii ka hooseyso dhacdadaa waxaa la yidhaahdaa waxa loo yaqaano unlikely event dhacda aan u dhoweyn inay dhacdo dhinaca kale dhacdadu hadday kalabar tiradii muunada hesho dhacdada waxa loo yaqaanaa even chance fursad isku midan boqolkiiba konton kuma dhici karto boqolkiiba konton waa ku dhici kartaa dhinaca kale dhacdadu haddii ay sida ka muuqato sawirkaa kale haddana shan fursadood haddaynaysan oon afar ka helno dhacdadaasi waxay u dhowdahay xagga inay dhacda abay u dhowdahay tusaale sagaal fursadood oynu shan ka helnay ama lix ka helnay waxay u dhowdahay dhinaca inay dhacdo dhacdadu haddii ay boqolkiiba boqol sagaal fursadood haysan oon sagaalkiiba helno dhacdada waxa loo yaqaanaa certain event waqdhaco hubaada baa loo yaqaanaa waay halka fiir hadba tusaalayaashani fiirso halkaa waxaad ku haysataan very simple examples baa kaynagu qoran waxaa lagu yidhi waxaa la tuuray laadhuubaa la tuuray kow waxaad sheegaysaa waxa loo yaqaano muunada inaad sheegto labo inaad sheegi karto describe waxaad qeexdaa ama sheegtaa an event corresponding score of 6 dhacda u taagan score 6 dhacda u taagan prime number tiro mutaxan dhacda u taagan an odd number a score of 7 dhacda u taagan marka la tuuray laadhu sample space-kaygii waxay tahay 1 2 3 4 5 6 bit number of sample space-na wuxuu ii yahay lix buu ii yahay fiirso 6 waan tirsanayaa halkan kow laba saddex afar shan lix 6 bay ii tahay fiirso 6 that's a waa numberkii muunad waxaan qiyaasayaa handana b waxaa la ii weydiiyey fursadda lagu heli karo score of 6 imise 6 bay ku jiray dhinacyada laadhuuda hal 6 bay ku jiray eventigaygu wuxuu ii yahay 6 oo keliya numberka eventiguna wuxuu ii yahay hal probability of an event intibaalka dhacdada waxay tahay hal jaanis buu ka leeyahay lixdii lix fursa hal jaanis bay laadhuuda lixdu hal fursad ayay lixdii fursadood ka leedahay a prime number baa la weydiiyey tiro mutaxan nambaraanta markaan eega imise tiro oo mutaxan baa ku jira tiro mutaxan waa tirada hal
iyada laftigeega u qaybsanta maxaa yeeli kara saam barkayga ifir wax ka wada eventigeega ifirso eventigeega waa labo saddex iyo shan nambarka eventigeena waxa uu yahay number of an event waxa uu yahay number of an eventigeena waxa uu yahay saddex probability of an event maxaa lagu xiraa nambarka muunada oo loo qaybiyay nambarka dhacdada number key dhac number ka dhacada oo loo qaybiyay number ka muunada saddex uu ka yahay lixdii fiirso saddex uu ka yahay lixdii way probability ga dhii ii fiirso maxaa la su'aalay waxa la su'aalay this was an a tana ay ahayd waqtiga yes here is b bi here is b2 here is b3 waxa la istaa an event dhacdo fiirso waxa la weydiyay odd number lagu heli karo imisa tiro oo oray ku jira halka odd imisa tiro oo oray ku jira 1 3 ee waxa ku jira 5 number of an event waxay ila mid tahay way waa saddex probability of an event waxay ila mid tahay saddex uu ka yahay lixdi ee tirso number 3 waxaan haystaa waxa la su'aalay in probability kale waa score of 7 number 4 baa ka wada score of 7 way muunata markaynu eegno wax todoba adin calaaduud kuma jirto wax todoba adin calaaduud kuma jirto nambarka eventigaygi waa 0 bari fiirso macnaha todoba fursad kuma leh dhinacyada laaduuda probability of an event waxay ila mid tahay number of an event waxay ila mid tahay in 0 bay ka tahay lixdi wax fursada kuma leh this is an impossible event dacda aan suurtagalayn laaduuda suurtagal ma aha in laga helo dhinac todoba ah dhacdadaas waa impossible impossible baan oran karaa dhacdadaas tusaale labaad waxaan haystaa tusaale labaad waxaan haystaa oo halka inoogu qoran waxa lagu yidhi calculate probability of being born on Wednesday aad ku dhalan karto in 4 iyo probability of not being born on Wednesday I have to know my muunadaydi waa inaan aqaanaa todoba maalmood baan haysanay 7 days sample space-kaygu waa todoba probability-ga aad ku dhalan karto 4 waa inaan aqaanaa imisa 4 ayaa jira hal 4 probability-ga aan 4 ku dhalan karaa waxay ii tahay hal bay ka tahay todobadii be careful b probability-ga aanan 4 ku dhalan karin ka dhacdo ku dhici kartay ka isan ku dhici karin hal bay isku buuxiyaan maxaan ula karaa probability-ga aanan ku dhalan karin not boy yes not an event yes aanan ku dhalan karin shan bay lix bay ka tahay todobadii ayay fiirso todobadii lix bay ka tahay lix baan ku dhalan karin hal waa kaga dhalan karaa sidaas la mid ah fasal baa waxaynu haysanaa wuxuu ka kooban yahay 25 gabdhood iyo 15 boys buu ka kooban yahay and 15 girls su'aal baa waxa la weydiiyo xini sheek dhacdada oo macallinku kaga dooran karo buugga bay leedahay iyo dhacdada macallinku kaga dooran karo buugga bay leedahay sambalkaygu wuxuu ila mid yahay muunadaydu waxay ila mid tahay 25 lagu daray 15 waa 40 probability-ga 25 fursadood bay gabdhuhu 40 ku leeyihiin probability of an event 25 buu ka yahay 40 yes 25 fursadood bay ka leeyihiin 40 gabdhuhu probability of an event wiilashta ay ku leeyihiin 15 bay ka leeyihiin 40 fursad way dhinaca kale haddii aan tusaalahayga ugu dambeeya soo qaatay qaybtaasi waxaadaysataa kelmadda children baynu haysanaa waxaa layna weydiiyey find the probability of choosing a fowl fursada looga dooran probability-ga looga dooran karo shaqal kelmadda in children looga dooran karo kelmaddaas aynu haysanay children markaad muunadaadii soo saarayso waa inaad xarfiyeyga tirsataa 8 bay ka kooban tahay sambalkaygii waa 8 imisa faawal baa ku jira laba faawal eventigaygii waa labo probability-ga eventiga waxay ilaahay laba fursadood bay ka leedahay 8 fursadood oo in noqon karta hal bay ka tahay 40 xarafba hal fursadood bay ka leedahay 4 oran hal fursad shaqalku 4 dhamaan hal fursad buu ka leeyahay way halkaas noogu dhayay cashirkeena koobaad exercise-kaas aad ka shaqeyn doontaan tusaalaha la siiyay 10 kilo kubad ba halkay noogu dhamaaday keen labad buu ugu gudoonaa wad mahadsantiin